بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داودياش قيمها قيله وحات كسر دواتان برامج أن وطلق لي دبقلك سياسي. برامج كدبقلك سياسي وبرامج بيجي بالله مر صبح دونا معلومها سبت يا قميص تو أن كذا هل دونا أرمها سياسي الصومالية أما سياسة الصومالية دورك يكلين دولتها شيء. dowladda Soomaaliya ayay burburkii kadib waxa soo maray inay faragelin xoogan ay ku hayeen dowladda shisheeye ay ka mid ahayd dowladda Itoobiya iyadoo xilliga hoggaamiyey kooxdii ugu badnaa inta badan ay sii jirto hub iyo dhanka siyaasadana ay ka taageeri jirtay iyadoo dowladda Itoobiya ku guuleysatay inay dowladdii Embagate ay soo dhisto ay kaysto shakhsi ayada wato Allah u naxristay Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxa hadda soo baxaya in door weyn ee dowladda Imaaraadka ay ku leedahay arrimaha siyaasadda taa oo keentay in arrimo badan oo Soomaaliya ay sii murgaan waxa barnaamijkeena maanta ku soo qaado doona laba qodob oo kala ah oo ku dabagali doona Imaaraadka doorka uu ku leeyahay Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asoo madaxweynaha horey qaraxyo goobjoog u ahaa asagoo ku eedeeyay dowladda madaxweyne Farmaajo in uu qaraxyada oo si kasta ama dowladdiisa ayna waxba ka qaban marka waxaan ku soo bandhigi doonaa muqaaladii Xasan Sheekh Maxamuud oo xilliga uu ahaa madaxweynaha qaraxyada ka kala dhacay Iswaail madaxtooyada iyo dhowr meel waxaana naga xasuusaa xilliga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa in ay dhinteen ilaa 29 xildhibaan barnaamijkeena waxaan kaga bilaabi doonaa haduu Allaah idmo dowladda Imaaraadka dowladda Imaaraadku waa dowlad yar oo boqortooyo oo ka dhisan Imaaraadka waxay maal iyo dhaqaale ku bixisaa in ay burburiso dowladaha marka ay u aragto in ay soo kabanayaan waxay faragelin ku haysaa dowladda Liibiya Liibiya ama Yemen iyo waxay ku haysaa dalka Soomaaliya waana dhibka koowaad ee dowladaha Islaamka ay ku hayso marka la yiraahdo dowladda Imaaraadka dowladda Imaaraadka Soomaaliya waxay tababar jirtay ciidamo aad u badan kuwaas oo ay tababar ku sii jirtay isbitaalka xoogga meel ku dhigan xirada oo xero weyn ay ku tababar jirtay dhowr ciidan lagu soo saartay dowladda Soomaaliya xilliga waxay aragtay faragelinta dowladda Imaaraadka ay ku hayso waxayna go'aan ka gaartay in laga saaro dalka Imaaraadka taa oo ay keentay inay si degdeg ah ugu baxaan ilaa hadda dowladda Imaaraadka Carabta waxay ku jirtaa oo ay faragelin ku haysaa in dalka Soomaaliya ka joogta Somaliland iyo Puntland iyo Jubaland iyo meelo kale oo badan iyo siyaasiin bukule Muqdisho ay taageero dhaqaale ay u fidiso waxaana hadda soo baxaya warar sheegayo in dowladaha shisheeye ay Imaaraadka koo ka tahay ee mas'uul ka yihiin qaraxyo waaweyn oo dalkan ka dhacay sida maanta ay nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen dowlad ka mid ah dowladaha shisheeye inay ku lug lahaayeen taasoo loo gudbiyay madaxda sare ee dalka haddaan tusaale u soo qaadin dowladda Imaaraadka Carabta waxa xusuus naga mid ah in ay dowladdii ay taageeraysay ee ka dhisnay dalka Yemen ee qayb ay xarunteeda magaalada Cadan in sargaal sare oo ka tirsanaa ay qarax ku fulisay qarax ku dishay markii dambana ay keentay jabhada ay ku abuurtay ay dowladdii kala wareegaan deegaano muhiim ah oo ku yaallo Cadan waa su'aasha keentay maxay ka rabtaa Imaaraadka Soomaaliya Soomaaliya Imaaraadku waxay ka rabtaa Soomaaliya sida la sheegay sanadada soo socda waxay soo saaran doontaa qeyraad dhanka batroolka ah taa oo ay diidan tahay dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ku doonayaan in Soomaaliya waxba soo saar iyagoo arko haddii qeyraadka Soomaaliya la helo ayaga ay arrimahooda qeyraadkooda hoos u dhici doonaan haddaba maxaa ka dhab ah inay qaraxyada Muqdisho ka dhaca ay mas'uul ka tahay sidaan la socono qaraxyada inta badan waxaa sheega jiray Al-Shabaab oo inta badan aan la ganban waxyaalaha ay sameeyaan qofka ay dilaan meelaha ay qarxiyaan waxa ay sameeyaan marnaba kalama cabsadaan way soo bandhigaan waxay su'aashu tahay labadii qaraxii ugu waaweynaa ee dadka badan ku dhinteen waa qaraxii Soobe oo hadda loo bixiyay 14 Oktoobar iyo qaraxii shalay ka dhacay X Control Afgooye waa labadii qarax ee ugu saameynta badnaa ugu dhimashada badnaa ee dalka ka dhaco taa oo sida la sheegay ilaa haddana ayna sheegan Al-Shabaab marka taa oo dhaliisha ugu weyn ama tuhunka ugu weyn oo keentay in loo xigliyo dhanka Imaaraadka ah maadaama Imaaraadka ay door muhiim ku leedahay siyaasadda ciidamada tababartan joogaan siyaasiyiin si weyn uga amar qaato ama dhaqaale ay ku siisana ay joogaan haddaan tusaale u soo qaadano waxaa qaraxa ka hor magaalada Garowe ka soo degay Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo ra-iisul wasaare ka ahaa oo ah ninka kaliya ee sida weyn
dawladda imaaraadka ee ugu ololeynaysa ama u taageersan ama dhaqaalaha ugu soo dhiibto taa oo garowo markuu yimid isla markiina shir degdeg ay garowo ku yeesheen siyaasiin soomaaliyeed uu ka mid yahay madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed iyo xisbiga mucaaradka ee uxid faysal cali waraabe ay ku shireen dalka imaaraadka carabta marka tuhunka uu soo baxaa wuuna bixi doonaa waana la maqli doonaa waana la arki doonaa dowladda turkiga jornaal ka soo baxo maanta wuxuu sheegay in dowladda imaaraadka carabta ay ka mas-uul ahayd qarxii ka dhacay dalka soomaaliya nabadsugidda qarankana ma sheegin magac ma arbaabin laakiin sida muuqato waa dowladda imaaraadka sida looga shakisan yahay marka baaritaan aan sameynay waxaan barnaamijkaas ama aan maanta waraysi aan ka qaadi doonaa qabiir sare oo ka tirsanaa jiray laamihii amniga dowladda federaalka soomaaliya ilaa iyo darajo sarena kasoo gaaray oo ku sugan dalka norway oo axmed diito ayaa nooga warrami doono aan ka waraysan doonaa arrimahaas walaa horta waxaa waaye dhaha soomaaliya ka dhacday kamid tahay waana wax laga xumaado balse waxaan aan mar raba shaki ku jirin in qaraxyada ka dhaca dalka ka dambeeyaan dowlada sheegay taasu shaki kuma jiro wax shaki ma ahan waxaa taas daliil ku ah kooxaha dowladiidka ah ee lidi ku ah dowladda haddii aad dhan usii fiiriso ma aha wax ayaga go-aanku inay leeyihin ma waxaad arkaysaa ee gacmo shisheeya ay dala sheeya dhaqaalahooda iyo taladooda iyo siyaasadooda ay ku shaqeeyaan si heshiiska go-i karo ama oo ula imaan kara ajendo ay dad kula macaamilaanna ayagu dad ay ka go-i kartana ma aha waa sax taas kaaga sii kuusii xaqiijinaya dhacdadan hadda dhacday ka hor waxaa jiray qaraxyo kaloo ka horreeyay kii 4-12 oktoobar iyo kuwa kasii horreeyaba haddii aad dab u fiiriso laga soo bilaabo aafkii markii uu dhacay wadamada khaliijka waxaa soo ifbaxay wax badan oo kasaraa laakiin ha noqoto dhexdooda hadalo kasoo baxa ama ha noqoto hadalo dhexdooda kasoo baxa oo isku eedeen qolobo qolada kale inay iyadu tahay argixisada ama taakuleyso argixisada waa sax corneleyada dhaca cornele sifaha ay u samaysan yihiin haddii aad sii fiiriso waaay kuusoo baxaysa meeshaan ay ku jiraan gacmo balse xukuumadihii dalka ka jiro dhan xukuumad ku dhiiratay ma jirin inay arrintan si daah furan ay u sheegto waa sax cornele saa la socoto hadda ka hor madaxweynaha dalka tunisia barnaamij uu kaga hadlayay aljaziira ayuu wuxuu ku sheegay dowladda imaaraadka carabta inay mas-uuliyad ka tahay qaraxyada ka dhacaya dowladaha islaamka khaasatan soomaaliya ka warka iyo warka jaraa'idka maanta uu qoray ee dalka turkiga iyo laanta dambaaris laanta nabadsugidda qaranka maanta warkay soo saareen ma la dhihi karaa waa war isleh horta dadku waxay moodaaba inay hadda baraarugsan yihin laakiin arrintaan waa kasii horreysay waxaad arkaysaa imaaraadku markuu lasoo degaya 10 million maa 10 million lagu xalin lahaa asladaa 10 million maxaa lagu xalin lahaa maxaa lagu samayn lahaa waxaa lagu samayn lahaa qaraxa wax kale maa qaraxa waxaa u fahana waaye qaraxu material timaado keliya ma aha qaraxu dhaqaalaha sangareeya waxaan unahay madaxdeenna dalka soo martay laftooda inay gacan saar leeyihiin wadamada saasa qaarkood weliba xisbiyaha ay difaac cad oon gambasho lahayn ay la imaanayaan taas ood arkayso in gacmihii lagu shaqaysanayay ayagu laftooda ay yihiin waxaa waa markii anigu aan difaaco dal shisheeyaha ee dalkii weerar ku ah waxaa caddaanaysaa in wada shaqaynta naga dhexaysaa ay tahay mid kasii weyn hamiga dowladnimada dalka raba wax kasii weyn inay halkaas ku jiraan waxaa waddanka haddii aan rajo ka leeyahay ama rabitaa waddanka inaan maamulo aan rajo ka qabo oo dalkayga dal aan ahayn lama safalahayn oo cadowku aan ogsoon ahayn siyaasiga iyo siyaasadda naga dhexaysaahay iyo dalku
وأنا كوكا صار رادان هذا هو أكيد أتاسك أقفلا سياسيين تمعارضك إن أرنتن إيصو وربحنتن هرلعها أو أي جرائز كوكوري ونسا أي قرطلستي دو صورة بيتش كلها فيسبوك المودري كل شيء المود فلار أي قصور قارة سنة وأنا أضع هاي أو عمان إمارات دوتك تذكرني أو كفر كراك عمي كل نيما لكن وقامي أسوي حسوي وقامي فعل كل وقامي صوماري وصح كورلا سؤال شيء الله قص أبغى راح يصير إن قصور كبفوا وأنا اللي بعرف وأنا المعارضة وأنا الهوتيل وأنا كان عصفاء وأدرس كمان هذا من كم اللي سنين أضلاع رهاي أما أضلاع رهاي كم مدين يسوع إني هين دركا وقلتهم كهوين دركا وصح بابا دركا الله وح شقاء كسب بالعبر إيسا دور النما الصوماليات لدي لو يا مال نا دين ما نا عبد الله فرماجو يحس على غير الذي دية بسوح الذي دية مبادئ يقص عذاره ذلك أو كسب الصباحية أما كل الصباحية واصح وادريمي كرنا وادريمي كرنا وصار ترييلو واصح كرها وحاوية شقب وحاوية شهيملو وحاوية شئفتين وحاوية شرجو وحاوية شي دريق واصح سؤال آمنان واصح وحاصر دن وخلق معلمو مضح علي ربطان طبع عاصمك واحد عبورتين إليك بضان نعب كسكريوه أيو بس المركة عاصنا وقت غو نوير وقت غو نوير ومات سنتا كورنيلا وحاس سيستم قدول دمو كورنيلا نصو بحان وراس قرح ذلك أننا ويكد وين أفرطان كسوبر كسوبر الله إلا كي كان لست يسو ويكد وين أبداب في رغبوضة ما كيمي كده اللي استعمال أيو وقرحيات كينا سو تي تي داخل وامدك قرحية إكسبروسيس كيدو كبوية هاي كورون عروان كجرن وحانا كو عدينا يا قرحية يوحيالة إيدي سمينيس كورنال سؤال شيء دي اوقدن بيها دانكو ويديو ماها قلب بربوكي محمد سياد براكلي كتب من دليا ماها وقلب كان وقاد تقولف جيسو قمر وصح سؤال كور دكتور كار خير كان الإمارات كتير كان عصام صومالي ذا الله ما كسر دجي بكده أنت في على بارو هو عيتن وعاد يبغى لفتي ذو سفارة دكتور خير كان لا وهو دبر أنا هذا عن أنا وكل شخص أنا الإمارات كوكية خير كل اللي هي سعودي لفتي شو وحكسلن كتا ما كانت لقري كتا إن عرفت أطيب هذا الدبلوماسي هم أطيب هذا أنا بارين إن الأخرين تينتيو وترى عدد حير للسفارة السفارة صار بليبر كوساميسو صار ذلك الوسو قريب وصح دينا هاي إذا أمانك ويبقى عن كل إيري قلنا إن قاد إلقار عن كل إيقان أغراغ سفارة يدب كحيرين كلا لي أيضا غلوص من أيو السفشرة تيم وقصم إياه طبعا قال ما قادت السفارة لا بس كذا هو إن لكل قرحيته وصح لكن محا عدين أوهيسا محا عدين إن هو إمارات كقدم بيان محا عدين أوهيسا وأصليك تا وح كعفل وح عدين كعفل لا يتعاملنا دك سمال دك جسد وخرطة دك سمال دون وادت هجرد دك إلى بيتاي بعرف إن سياسي محاور توري سياسي دل كيسة دل كلام دل سفرة حسب عدينا وعدينا لأن وح عدين تلفتي روح عيت هذا قال هذا شبابكم واحد هي اللي كرر معها قرحا أغرق هي لو هي يلا دي وليه هاي معها قرح ما عملها ما عملكم وعيدي تروح الدريم كرو أمور سلوى بس كل إيه فسبي قالوا كل إيه تبع وضبط حبذا عن هاي مريخ كوك جاي وضبط عن كله سيتوكي أو كله وإلا صار الجار وحنا أودو قلت
socosho tiim qarxida wadda ka dhacaay maraba agabka ka soo haraaya lagu ogaan karo agabka ay ka samaysanta marka agibada laga sameeyo lafteeda qarxida ayaa wax ay taanus waxna wax ay saabso heli karaan ay tahay oo ay samaysan karaan macna waa aalad laga keeno ama militari ama dowlad dhisan ay heli kartaao waxaan kaloo ku weydiinayaa ma jira waa tirsiradu waa nucyo badan tahay balse halka u dambeysa hadii aad durisi aad gaarto soka mariya lafteedu waa calaamad kugu filan inay lagu diyaarinayay in qalqa lagu geliyo amniga sax waad cornele su-aasheyda ugu dambeeyaan ku weydiinaya waxay tahay ma sharci ma jira miya nimanka saasa oo si cad ula shaqaynaya dad cadow ku ah dalka sharci qabanaya ma jira miya mas-uuliyiinta qaarkood waad aragtay idaacadday ka hadleen war ilaamaha amniga soo saareen ay wuxuu ku leeyan waa dhaliil shalay mas-uuliyiinta hadda mucaaradka oo qaylinaya shalay markii la dhahaya qarxi boosaaso waxaa ka dambeysa dowladda qatar aad bay u farxsanayn way soo dhoweynaya idaacadaha ayay ka hadlayaan maxaa kuleelka ka keena marka dowladda imaaraadka micnaha lagu eedeeya eedeyntan aba waxaaba iska cadba waa kiis markiisa baaritaankiisu ayay dhabaysahlaysaaba waxaana dhihi lahaa dadka saasoo kala waa dad gabaad ku ah rabana inay hay-adaha ammaanku fira gaara u yeeshaan lana socdaan daraaqooda iyo xiriirka ala sameeya imaaraadka iyo sacuudiga xirirkii l in lasii ogaado waxay leeyihiin deegaan waxay leeyihiin hal jirir dhow ayay laleeyihin saan sakeenu marka waxaa loo baahan yahay in la qeexo definition daba laga helo oo la abaableeyo heerka uu gaadsiisan yahay iyo xirirkaas qotada dheer inuu heerka uu gaadsiisan yahay iyo laftooda inay u yihiin gabaad waxaa waaya ninkii gabaadka maanta ka dhiganaya ee maanta difaacaya waa ninkii ay gabaadka u yihiin loona gacmaha loo soo mariyo ama silsiladda loo soo mariyo ayaan dhihi karnaa qarxyada mas-uuliyadoodana qeyb ayay ku leeyihiin laakiin qasab waxaa hay-adaha ammaanku in aan libaanku xasaaradiisayo siyaasi xasaaradiisayo wax ka jira ma jira xasaarad haddii faldembeed yimaado waxaan ku dhiirigelinaa in hay-adaha ammaanku hawshoodu aada iyay u gaabinaysaa waxaan jeclaan lahay inay insha allah ay hor u socdaan siyaasiyiinta ku caddaystay inay mar waliba dalka qarnimadiisa liddi ku noqdaan annagoo og in dalka kenya oo nool ogsoonahay in jiritaanka qaranka soomaaliyeed xuduudihiisa liddi ku ah duulaan ku ahaa inay sicad ula safteen inay sicadna ula safteen maalaba marka ma aha macnaheedu mucaaradnimo maane waa dildumis qoftu shaksigu hadduu yahay qof qaran dumisa qaabka uu dhaqmo mucaaradka ayaa loogu dhaqmaa mucaaradnimadiisu maaha mucaarad dal dhisa maaha waa mucaarad nimo dalka dumis ah oo dal dumis ah marka haddii qoftu ay tahay qof dalka yahay waxaa ku cadeynaya habaanka sifihiisa taasi marka waxaa dhihi lahaa in dowladdu ay u abayesho ama ay ka ebeysato ariga mali maxaa waaya dalka ayuu dowlad ku yahay haddii dowladdu ka galmatana waxaan arkeynaa dowladda lafteedu arrintaas inay waxyeelo weyn uga imaan karto mustaqbalka dowladda iyo hanaanka amniga dalka ka jira. Dhanka kale soo lama dhihi karo saaxiibada dowladda federaalka la ah inay falka noocaana ayaga fuli karaan si loogu dhaliilo dowladda imaaraadka soomaalidu ay tirahdaa afka baay kale tutaa karaa maana waxaa la yaab leh macnaha horta sideeda qof midi caloosha iska gelinaysa ma jirto waxaa soonahay baabuurka hadda laftiisa turki waxaa lagu dilay marka ma nin baa nin dadkiisa laynaya oo dhahaya siyaasad si cidkan loogu eedeeyo ma saayso taas marka taas waa riyo falka cidda geysatay cadownimada cidda loola dan lahaa falkaan waa fal loola dan lahaa in saakiyiisha turkida ah lagu dilo si xiriirka ama dhaawaca iyo dibdiska dalka soomaaliyeed iyo horukaca dalka siyaasadda dalka ee hor u socota intaasba waa ujeedo laga leeyahay in lagu waxyeeleeyo marka dalkani lama rabo inuu dal dowladnimadiisa toosto in caasimadda nabad noqoto
ومصمع على قدرة وأنا أسكع أبهاي فحصي بهانا ما عرصو هذا نبدو وحيودك على التأثير تميسرا سنو عرومات لحما حيرتو أنا مرة بكو إديها هكا قدام بيسا إيدكا كورتي جدا بخير تنو إسكع أبهاي لكن سومالي وحدو إزا مروبا إنه حيريسو كاقافريسو لكن أسر وحاا إنه دوز كثيرا كهارتاني إنه جنبال جنبشة السياسة وحي ديدي بيقلي adigu oo si wado qaadin si soo gaar waan hadii aan dawladdu waan cad oo cadaara ay kala hor imaan dawladda imaaraadka markaas jira ay xiriirka wada jiraan imaaraadka iyo saudiga labaduba rasmi ka dhaadna inaad xiriir ku jirto iyo masaarida lafteedu aan marnaba taasuma waxay sharaf u yeelataa qiimaha iyo dadnimada Soomaalimada iyo dalka iyo qiimo yeelataa sida wax naga soo galaya malaha dibta ee baabuurta dalka Soomaaliyeed cid u soo faxaysay dan oo dalka aan u hayaan malaha waana dalka Soomaaliyeed laga baadiyo waa cadaw Soomaali u leeyahay waa halka doonimo Soomaali u leeyahay waan kaaga Cornelo Adiad ayaan kaaga mahadcelinayna waqtigaada waxaan rajaynaynaa in tan tanabaad oo go'aanka dowladnimo ay ka qaadoraan oo ka firtida Cornelo Adiad ayaan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaada qaaliga ah nasiisay dhanka kale waxa jirtay Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu qarar cadhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne hore ayaa wuxuu dawladda federaalka Soomaaliya eedan ugu soo jeediyay inay qarxiyada waxba ka qaban in asoo tusaale u soo qaatay qarxi ka dhacay ama weerarkii ka dhacay Israel taasoo isweydiin mudan Xasan Sheekh mar asoo madaxweyne ah qarax iyo waxyaalo badan ay dhici jireen intaas oo masuuliyiin ay ku dhinteen iyadoo SWL 30kii bisha 8aad 2016ka SWL qaraxyo iyo weeraro toos ay ka dhaceen dad badan ay ku dhinteen waxa kale oo naga xasuusa in xarunta madaxtooyada maalicad ay shabaab galeen ay ka dagaalameen ay ku dileen saraakiil iyo masuuliyiin kale taas oo qalqal gelisay xataa madaxweyne Xasan Sheekh asoo ka arimaas ka warmi doono waxaan rabaa maanta wixii dhacay shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay ku nool yihiin arba inaan u sheegno de wixii maanta ka dhacay madaxtooyada wixii ahaayeen wixii bariyahan ba dhacayay nimanka la yiraahdo shabaab dabeecadahooda bariyahan dambe waxa iska bedelay waa garan kartaan iyo duruufaha ku kalifay inay waxa iska bedelaan waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno horta waa caafimaad qabnaa waxaa naga dhinteyna dad maxaa ku jiraa muhiim way ahaayeen Allah u naxariisto wiilasha yaryar ee dhalinyarada ah da'dooda aad garan kartaan muga sawirkooda aad aragtaanna way soo halligeen oo meeshay keeneen waxaan shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego waxba iskama keen bedelin dagaal baan ku jirnay dagaalkii qayb ka mida waaye waxa maanta dhacay dagaalkuna waa sii socdaa nagama leexinayso hadafkii ahayd inaan shabaab dalkan ka tirtirno oon ka baabi'inno marna ka leexan mayno niyadeenna waxba gelin mayso waxba iska bedeli mayno khalkhalna gelin mayso yacni wax ay naga bedelayso dhiiranaan iyo maxaan ku raa geesinimo iyo ad adeeg iyo kalsooni unbayna sii gelinaysaa maanta waxay ahayday daliilay u ahayday inay duulimaad ay soo qaataan hal qof aanu ka badbaadin oo aanay ahdaaftii ay rabeen aanay gaari karin duulimaad ay ahayd waxa uu muxuu ahaay fahamka u baahan waxay tahay muhiimadaha iyo ujeedooyinka ay leeyihiin taasi waxa kale oo fahamka u baahan waxay tahay wiilasha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah iyo waalidkii dhalay iyo dadkii saaxiibada la ahaa war nimankaana way sii dabar go'ayaan waanay bilaabanayaan waanay dhammaanayaan wiilasha aan ka badbaadsanno hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkii dhalay maanta wiilasha meesha ku dhammaaday ee dhalinyarada ah oo waxay u dhammaadeen aan la garanayn waxa ay sameeyeen ay tahay laba qofood saddex qofood oo salaadii jimcaha soo aaday oo rayid ah inay dhinteen ayagoo intaa la egna ay dhinteen waxaan garanaynaa waxaan qiyaas karnaa inaan macnahaasi aan garan karno fahmi karno waalidiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed waxaan mar kale ugu baaqaynaa wiilasha aan uga yeerano aanan ka soo celinno shabaab mustaqbal ay leeyihiin dal bay leeyihiin dowlad ay leeyihiin mustaqbal iyo rajo kama jirto nolosha shabaabnimada iyo xaggeeda wiilasha aan dib u soo celinno anan muxuu ahay dhaqankii iyo wixii ku haboonaayeen u baahnaayeen aan samayno middaasi waa qodob
قضب ككلا وحاربنا وحوي هاي شعبي الصوماليات ملك سوء جوج الدنيا وحمانت سعوده سلان روشا ودقال كي هوري وبريها هم بس سعودي وحد نلدا ودونتان حسن الشيخ محمود وايدان كل جديد دوله الفدرال الصوماليه سوكو ايدي قرحي دوان كدعي اكس كنترول ابكو 28 بش ديسمبر 2019 اسقو دليلينا وا كمبل نلدا ودا امنيينا ماشي وكديعان ياه وا دين هوغانك يا سياسه دوا امنيو سياسه دا حقتو sidoo u shaqeynay waxa uu xeynay meel fog oo dalkan ka yimiday meel fog oo dib badan uu ka yimiday todo horumar badan la soo sameeyay waana lagu jiraa dawladda dadka inay dhinacna ka daciifiso oo dhaqdhaqaaqoodi iyo dhaqaalahoodi iyo hantidoodi iyo wuxoodi iyo isu socodkoodi ay carqaladeysay cariiri geliso ayadoo ugu marmarsiinaysa amniga baan sugeynaa amnigiina dadkuna ay ku dulqaateen أمنيان سجينا ما دام اللي يري إن أي كذل قاتان حريات كودي قارك مذا أي كتن زلان أي أقول هذا وإلا يا ما تعدي دنا جد كتاعنا وقائلين سأل الأركين تناكل عدنا إن دع ذاي ولا بجريات واي وحنون كروسي ديري أواي أرجع أحس دوا جوكتها تقالي ذلك كويسة ما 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 إنكرين إسكما إن دسابين لكن ممكن نمن تقال وهايو oo qararaayo oo tuugnimo wax ku sameeynaayo inay yihiin inaman daansha daanshoonaayo oo baladkan wixii baasiye la aruursaday meel walba u sii socda wax waxaynaay gaabiska aan anaga aan tuubeyn inuu meesha ka jiro arkeen kaas waay dawladda waxaan ugu baaqaynaa siyaasadeeda amniga dalka guud ahaan gaar ahaan caasimadda jamhuuriyadda ee magaalada Muqdisho dawladdu waa inay wax ka bedeshaa sidaan ma ahaan karto kuma sii socon karto maalin walba kuman boqolaal qof oo dhintay ma arki karno maalin walba dad gubtay oo la kala garan laayay inay wii inuu nin ahaa inay naag eed la kala garan laayay oo maxaan ku jiraa meedkoodii oo madow meel uu yaalo inaan soo aragno wax aad iyo aad loogu farxi karo ma wax aad iyo aad loo jecleysan karo ma wax laga aamusi karo ma hada waaye nimankan maxay u jiraan ma aha su'aasha maxaa loo dhameystir waay maanta loo baabi'i waay hal bir ma ahan laakiin sida loola tacaalo haayo si ka habboon oo loola tacaali kara jirto si ka si fiican oo loo qaba kara jirto dawladdu gaabisa meesha iska jiro sidaan waxba kuma socon karaan cada waaye dad waaye waxa dadka laaynayo dadaa celi karo dhagax jidka la dhigay carra meel la tuuro ma celi karaan dadku dadaa celi karo fikra cili karo dadka soomaaliyeeda cili karo oo la oo la mobilize gareeyo loo tuso maslaxadooda la dhaqaajiyo cili karo dawladdu dib u eegis ballaaran ha ku sameeyso siyaasadeeda amniga dalka guud ahaan siyaasada lagula dirirayo argagixisadan ummada dhibtay nabadiidka ah guud ahaan gaar ahaan caasimadda gabagabadii iyo gunaalidkeenii barnaamijkeenii dabagalka siyaasadda ayaan hadda soo gabagabayn doonaa barnaamijkaas oo aad maalinta sabtiga iyo khamiista aad ugu bogan doontaan TV-ga Daniel waa anigoo saaxiibkiina Ilaahay Axmed Sheekh Cali sida iyo nabadgelyo.